xaruntan oo kamid goobaha loo asteeyay inuu ka qabsomay imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadayso oo imtixaanka ku galayaan in ka badan 104 arday oo dhameystay dugsiyada sare ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa booqasho ugu tagay madaxa xukuumadda Galmudug gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo duqa magaalada Dhuusamareeb dhammaan mas'uuliyiintan ayaa ardayda ku booriyay inay muujiyaan dadaal xoog leh si ay uga mid noqdaan ardayda kaalmaha hore ka galaya imtixaanka dowladda gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ardaydan kula dardaarmay inay ka soo muuqdaan kaalmaha ay u rajeynayaan inay ku matalaan Galmudug. Natiijada aad u wanaagsanna Ilaahay uu u fududeeyo inay keenaan, waxaan kula dardaarmayaa insha Allah inay isku kalsoonaadaan, Ilaahayna ku kalsoonaadaan si degan oo qalbigoodu degan yahayna ay u galaan imtixaanka. Biidni Illahi waa guulaysanaysiin. waxaa walaalina ee aad baan ugu faraxsanahay in uu bilowdo imtixaankii sanadka ahay. Ardaydan aad iyo aad ku qurux badan ay diyaar u yihiin. waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. maanta taariikhdu ku beegan tahay 19 bisha sanado 2018 waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gacantiisa ugu qaybiyay imtixaanaadka ardaydan ayaa furay imtixaanka waxaana uu ardaydan u jeediyay dardaaran. idinkoo qalbigiinu goglan yahay oo faraxsan inaad gashaan la rabaa, guulna waa ka keenaysaa biidni illaahi alkariim. sidii horeba aad uga keeni jirteen guusha inaad noqotaan faa'iqiin fil imtixaan wa fi darajaat, imtixaanka iyo darajaadka dhammaan inaad kuwii ku sarreeya noqotaanaan idin rajaynaynaa. ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaana u rajaynaynaa. horumarkii Soomaaliya waaye runtii hal imtixaan inuu ka dhaco dalka Soomaaliya oo isku mar uu ka bilowdo waxay ka mid tahay horumarka hadda Soomaaliya sii higsanayso oo ay hore u socoto ayuu ka mid yahay. in maamul kasta ahiba sidaas loogu midoobana iyaduna waxay ka mid tahay midowga hoose oo maamuladiisii midoobahayaanay ka mid tahay oo horumar la siisa la taaba kara la samaynahayo. waayo waxbarashadu waxay ka mid tahay waxa la higsanahayo dadka wax la barahayaa waa jiilkii berri. imtixaankan oo si isku mid uga bilowday gobolada dalka intooda badan ayaa sidoo kale ka qabsoomaya inta badan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdullaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.